بسم الله الرحمن الرحيم. عشركن عن ku qaadanaynaa CSS Business Model oo ah waxa ugu muhiimsan marka CSS laga hadlayo, waana dhanka qaab dhismeedka iyo designka. Haday tahay design, waana naqshadii ah iyo layout oo qaab dhismeedka ah. Marka laga hadlayo Business Model, CSS afartan ugu waaweyn. Marka ugu horeysa waxa weeye waa hooska iyo height-ka iyo content-ka, ina Business-kaas haysiisid cabir ah, ballac iyo joog. Marka width iyo height laga yimaado, waxa jira wax kale oo dhaw padding. Padding waxa weeye waa spacing, waa bogoska iyo inta qoraalku meesha ku jiro ama sawirka, iyo space-ka u dhexeynaya border-ka ama xuduudda ayaa padding la dhahaa. Waxa imaanaya border waa taqaaniin, waa border-ka ama xuduudda ku soo wareegsan element-ka weeye. Ugu dambeyna emergence ayaa yimi. Emergence-kuna waa kuwa kala saaraya laba element-i xuduudda u dhexeysa. Soo bal mid ayaynu eegaynaa, waxaanu ku horeynaa border-ka. Tusaale ahaan, haddaynu haysano division class-kiisu yahay box, waxaanu sameynaynaa content-kii saas u soo baxaya. Haddaynu CSS ka tagno oo box halkan ugu dhisu sameyno, wudhiskii saas u weynaanayaa. Haddaynu padding ku darnana, xaggan padding-kii waxaa fulay spacing, box-kii intan oo dhan ayuu qabsanayaa. Haddaynu border ku darnana 2 pixel oo solid ah, oo nu socona border-ka, xuduuddaas wareegsan ayaa ku darsamaysa. Ugu dambeynna merging-ka oo ah hadda tiramaynu siin, laakiin waxa weeye xuduudda element-iga kale ee haddii box labaad la sameeyo u dhexayn doonta. Soo haddii doonayno box-kan inaan cabirkiisa xisaabino, wuxuu noqonayaa total element size-ku wuxuu noqonayaa 100 oo ah width-kii. Hadda width-ka ayaan xisaabinayna, height-kuna taas kale noqonayaa. Padding oo ah 10, padding-ka qaabkaas oo markuu qoran yahay waa left, right iyo top iyo bottom. Marka waxay noqonaysaa 20, left iyo right ayaan xisaabinaynaa, maadaama aynu ka hadlayno ballac iyo 4-taas oo ah left iyo right oo ah 2 pixel. So width-ku intaas oo kale noqonayaa 104, margin-isku kuma jiraan. Haddaynu doonno in height-ka xisaabinno waa padding-kii oo ah 20, sidoo kale 4 ah border. Haddaynu height-ka ku darno, intaas oo kale height-ku noqonayaa. Bal aynu murmur weegno kugu horeeya oo ku saabsan border-ka. Border-is wax kale ma waa xuduudda ku wareegsan element-iga. Border-ka saddex qaabood ayaa loo hayaa. Border style wuxuu sheegayaa dhumucda border-ka, oo dhumucdan ku wareegsan ayuu horta markii hore sheegayaa. Border style isku xaqiiqay subaan ilaa dhowr nooc oo ah solid, dashed, dotted, way fara badan yihiin, waynu eegi doonaa. Border width-kuna waxa weeye xuduuddan ballaceeda ama xajmiga ay leedahay, intaynu inoo waliba ku cabiraynaa pixel, percentage xataa ku cabiri karnaa. Waxaa ugu dambeynaya border color oo ah midabka border-ka oo ah red. Marka border-ka waxa ujeeda content-iga maadaama halkan yahay, padding-kiina halkaas uu gelayo, border-ku wuxuu ka sarreyn doonaa insha allah qaybta la dhaho padding-ka ayuu ka sarreyn doonaa. Soo shorti ahaanka marka border-ka laga hadlayo, inta badan waxaa loo soo gaabiyaa qaabkan oo kale. Waxaad doonaysaa border ba sheegaysa, kabacdi waxaad leedahay 6 pixel oo ah waxaa ugu soo horeysanaysaa width-kii ama xajmigii, kabacdina waxaad ku xajinaysaa border-kan ma dashed ba ma dotted ba oo border style-kiya. Ugu dambeyn waxaa ku xajinaysaa border color oo ah midabka aad doonaysaa inaad siisid. Qaybtiina dambe insha allah waxaanu ka dhigaynaa bal border-ka iyo tusaalihiisa. Wabillaahi towfiiq.